isimada wax garadka iyo madaxda baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan khilaaf xoogan oo maalmihii u dambeeyay u dhaxeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdillaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo maanta lagu heshiisiiyey magaalada Garoow ee caasimadda maamulkaasi. Labadani mas-uul ee ugu sarreeya maamulka Puntland ayaa ku sugnaa kulan foolka foola oo lagaga wada hadlayay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay labada mas-uul ee ugu sarreeya maamulka Puntland oo isku hayay arrimo la xidhiidha masiirka Puntland. Madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ayaa shacabka maamulkaasi ugu baaqay inay midoobaan isla markaana ay meel iska dhigaan khilaafyada iyo wixii kale ee u dhexeeya madaxda maamulka. Kulankan lagu heshiisiinayay labada dhinac oo ka dhacay xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garoow ayaa waxaa fadhiyay wax garadka isimada maamulka Puntland gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawil, gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdillaahi Cismaan, gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Ismaaciil Maxamed Warsame iyo xubno kale iyo hoggaanka dhaqanka ee Puntland. Sida uu warfidiyeenka u sheegay fayeenka madaxtooyada Puntland oo halkaasi ka hadlay: bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdillaahi Dani oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamaanka dowladda Puntland oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka iyo hoggaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland, waxaana lagu guuleystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada u dhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bulshada reer Puntland meel walba joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga oo dowladda ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland. Aad iyo aad baan idigu mahadcelinaynaa. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PayC. PayC.